dowladda federaalka soomaaliya ayaa wafdi uga qaybgalaya wada hadallada etoobiya iyo soomaaliya ee ka bilaabanaya magaalada ankara waxay u dirsatay caasimada dalka turkiga wefdigan oo halkaasi gaaray islamarkaana isku diyaarinaya in kulamo foolkafool ah ay la yeeshaan xubnaha ka socda dhinaca dalka itoobiya maadaama dowladda turkiga oo dhexdhexaadinaysa labada dhinac ay ka keentay ra-iisul wasaar abbi axmed in maamulkiisu uu ka laabto heshiiska uu la galay madaxweynaha soomaalilan muuse biix cabdi ey dhigaya in labaatan kilomitr oo ka mid a biyaha soomaaliya loo gooyo xukuumadda adis ababa wafdiga soomaaliya waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka axmed macallin fiqi waxaana u hiliya mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya wefdiga waxaa casuumaad rasmi ah ee ka helaen dowladda turkiga iyagoo matelaya dowladda soomaaliya kaana qayb geli doona wareegga labaad ee wada hadallada kala dhexeeya dowladda itoobiya kaasi oo garwadeen ay ka tahay dowladda turkigu wadahadalka waxaa lagu wadaa in magaalada ankara uu ka furmo beritoo isniina taariikhduna ay ku astaysan tahay labaiyo tobanka bisha agust sannadda labada kun afariyo labaatanka kaasi oo saddex toddobaad horay looga soo dhigay waqtigii ahayd inuu bilowmo oo ahaa bisha sebteembar dowladda federaalka soomaaliya waxaa si weyn isha ay ugu haysaa waxyaabaha ila soo shir tegi doonto xukuumadda addisababa iyadaa oo markasta xajinaysa go-aankeeda ah in dowladda etiobiya ay si rasmi u burburiso heshiiska ay la gashay madaxweynaha soomalilan muuse biixi cabdi wareegta rasmi ahna ay kusoo saartay heshiiskaas inay ka laabatay kadibna la bilaabo wadahadallada foolkafoolkaah wadahadallada foolkafoolka ay isku arkayaan wufuudda ka kala socotay etiobiya iyo sidoo kale soomaaliya waxaa ka horeeya kulandoceedyo wasiirka arrimaha dibadda dowlada turkiga uula kala yeelan doono labada dhinac si isku soo dhawaansho marka hore loo sameeyo kadibna loo soo daadejiyo arrinta oo iyada oo xaaladu aysan adkayn la iskugu keeno wasiirada arrimaha dibadda dowladaha soomaaliya iyo etoobiya addisababa dhankeeda waxaa wafdi culus ay u dirsatay magaalada ankara si ay uga qayb galaan wadahadalladan waxaana wafdigaas ay xambaarsan yihiin amaba ay sidaan go-aanka kama dambaystaa ee ra-iisul wasaar abi axmed ee uu ku aqbalay inuu ku burinayo heshiiskauula galay muuse biixi kadibna waxay isku diyaarinayaan in kulamo foolka fool a ay la yeeshaan wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka soomaaliya iyo wafdiga ballaarana uu hogaaminayo haddii kulamadaas mira dhal ay noqdaan oo isku soo dhowaansho laga gaaro waxaa qorshuhu uu yahay in loo dallaco oo loo sii gudbiyo heer madaxda ugu sarraysa wadamadan ay kulmaan oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda itoobiya ayaa u safri doona magaalada ankara ee caasimadda dalka turkiga halkaas oo kulamo foolkafool ah ay ku yeelan doonaan kuna soo af jari doonaan xiisadda siyaasadeed ee labada dhinac u dhaxaysa etoobiya waxaay doonaysaa inay soo afjarta khilaafka siyaasadeed ee soomaaliya kaasi oo lugaha u geliyey xaalado adag oo dhinaca siyaasadda ah sidoo kalena keenay in gebi ahaanba uu goo xiriirkii kala dhexeeyey dowladda federaalka soomaaliya maadaama dowlada federaalku ay xirtay safaaradii ay ku lahayd etoobiya gudaha magaalada muqdisho safiirkeediina ceyrisay sidoo kalena ay amartay in la xiro qonsuliyadaha ay ku leedahay garowe iyo sidoo kale magaalada hargeysa etoobiya dhanka kale waxaa dadaal ay ku bixinaysaa sidii ay ku cishan lahayd ciidamadeeda ka jooga gudaha soomaaliya maadaama dowladda ay doonaysa in xitaa aysan ka qayb galin howlgalka cusub ee bedelaya ciidamada nabad ilaalinta midooda afrika admis oo ay wacad ku martay dowlada in haddii etoobiya ay arrimaha ay wado ay ka bixi weyso ciidamadeeda gebi ahaanba dalka laga saari doono taasina waxay u aragtaa tilaabo fashil ku ah xukuumadda ra-iisul wasaar abi axmed waana mid ka mid a qodobada ku qasbaya in gebi ahaanba ay hadda xalliso khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya ra-iisul wasaaraha dowladda itoobiya abiy axmed ayaa kulamo uula qaatay wasiirka arrimaha dibadda turkiga waxa uu ka sheegay inuu diyaar u yahay ilaalinta madax banaanida iyo midnimada ummadda soomaaliyeed dowladiisuna aysan marnabo ku xadgudbaynin midnimada dhuleed ee wadanka isla markaana dekedda ay rabtay itoobiya ay u daba fadhiisanayso dowladda federaalka soomaaliya kulamada ugu dambeeya ee madaxweyne xasan shekh maxamuud ie ra-iisul wasaaraha dowladda etoobiya ay yeelan doonaan haddii wada hadalladan ay hagaagaan waxaa itoobiya si rasmi ah ay uga codsan doontaa dowladda federaalka soomaaliya inay isticmaasho dekadaheeda iyada oo canshuur bixinaysa waxaana isha lagu wada hayaa haddii madaxweyne xasan sheekh maxamuud arintaas uu ka aqbali doonay haddii kale walow horey madaxweynuhu uuugu dhawaaqay in itoobiya xaq ay u leedahay inay hesho deked wax ay kasoo degsato oo ay maciishadaheedu uga soo degaan ays tahay inay usoo marto waddada sharcigaah ee laysla yaqaano iyo qaanuunka caalamiga ah iyada oo toddobiiyo toban dowladood oo aan lahayn bad qaaradda afrikana dhacah ay isticmaalaan dekadaha wadamada kale ee dariska laah haddana aysan duullaan ku ahayn oo aysan doonaynin amaba u xusulduubaynin inay goostaan qayb ka mid a biyahooda si la haanshiyo ay ugu sheegtaan amaba ay milkiyad uga dhigtaan arrinta ku aadan in saldhig ciidamada badda la siin doono dowladda etoobiya iyadu waa baab kale oo hadalhayntooda hadda ma taagna waxaase arrintu ay ku salaysan tahay heshiiskan ma la soo afjari karaa muuse biixi iyo abi axmed y wada galeen sidee ayuusa noqon doonaa wejiga siyaasadeeda cusub ee dowladaha itoobiya iyo soomaaliya arinta saldhigga ciidamada badda ee ay raadinaysay itoobiya iyo ciidamada ay tabcatayse xaggee bay geen doontaa oo ay uga howlgeli doonaan su-aashaas waxay ka soo bixi doontaa kulammada ka dhici doonaan karaa iyo sida isfaham ay u gaaraan dowladda federaalka soomaaliya iyo sidoo kale dowladda itoobiya دانكا كلام مدحوينها ترك تركيا ريشي بداي بردوغان وددتشينا يوضا هذا اللاذا لبدا دينا كل انحساسه هو قد كتلافن كاوحو ليا شي ريزو لسارة دولة دي توبيا كهور انتا يسان باللابان وضا هذا اللاذا توس كاها انكرا مدحوينها ريشي بداي بردوغان اياه قد كتلافن كاكولها اللي ريزو لسارة بي ابي احمد كولا انكا وحالوغا هاللي إس بدل كا قبل كا يسود كلا كان عالم كا سدو كلا حرير كلا بدا دل تركيا يتوب يا يا هذا الغاضي madaxweyne erdoqan ayaa sheegay in maalinba maalinta ka dambaysa uu sii xoogaysanayo xiriirka labada dal waxaana uu ku ammaanay abi axmed habka wuu aqbalay in lasoo afjaro khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya soomaaliya waxaa sidoo kale uu diiradda saaray arrinta ku aadan soomaaliya oo uu sheegay in turkigu saaxiib dhow uu leeyahay islamarkaana qasab ay tahay in la ilaaliyo xiriirka labada dowladood ee dariska ah maadaama labadaba saaxiibtinimo ay kala dhexaysaan kara waxaa hoosta uu ka xariiqay in turkigu uu sii wadayo dadaalada uu ku doonayo in lagu soo afjaro xiisadda ka dhex aloosan soomaaliya iyo itoobiya taasi <muchas> oo saameyn weyn ku yaalan karta bariga afrika ayaa lagu yidhi war ka soo baxay madaxtooyada dalka turkiga madaxweyne ordoqan ayaa xusay in tillaabooyinka ay qaaday dowladda itoobiya ee keenay welwelka soomaaliya ee ku aadan midnimada madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed loo baahan yahay in meesha laga saaro si loo fududeeyo hanaanka wada hadalka islamarkaana labada dawladood xiriirkooda loo ilaaliyo isagoo sii hadlayey ayuu sheegay in dowladda yuhuudda dhankeeda ay sii wado xasuuqa kasa madaxweyne ordoqan waxa uu sheegay in etoobiya ay taageerto qadiyadda falastiin iyadoo u xaglinaysaa damiirka bini'aadinimada isla markaana ay kaalin ka qaadato diidmada cad ee dunida ee ku wajahan xukuumadda yuhuudda wadahadalkan ayaa yimid xili wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka soomaaliya e wafdi hogaaminayo ay gaareen magaalada ankara sidoo kalena ankara ay u kala dabqaadayso wufuudda ka kala socotay itoobiya iyo soomaaliya ee hadda ku sugan caasimada dalka turkiga kuwaas oo u jooga soo afjaridda dagaalka siyaasadeed ee ka dhexalowsan soomaaliya iyo itoobiya berito oo isniina taariikhduna ay tahay labaiyo tobanka augosto labada kun afar iyo labaatanka waxaa ka dhici doonaan kara ayey dhammaan indhaha soomaalidu ku foogan yihiin iyo kuwa itoobiyaanka intaba itoobiyaanku waxaa raje ay ka qabaan inay helaan bad ay iyagu isticmaalaan iyo dekeda ay wax ka soo degsadaan soomaaliyana waxay ku adkaysanaysaa in keliya itoobiya ay dekada ku heli karto hab sharci ah inay uga codsato dowladda federaalka soomaaliya canshuurna ay bixiyaan oo laga kiraeyo dekedahaas si kalena aysan marnabo ku hantin doonin haddii itoobiya mar kale ay la soo laabatay damaceeda qar iska tuurnimada ahaa ee ku wajahnaa in la wada hadlo iyadoo aan ka bixin oo aan burburin heshiiska ay la gashay madaxweynaha soomaalilan muuse biix cabdi dadaallada turkigu waxay noqon doonaan hal bacaad lagu lisay mar kale ayaana lagu kala tegi doonaa abdi axmedse uma badna arrintaas inuu ku dheeran karo maadaama isagu mar walba uu dalbanayo in lasoo afjaray khilaafka siyaasadeed haddana uu sheegay inuu diyaar u yahay in gabi ahaanba heshiiskaas uu ka baxo shuruuda soomaaliya ee wadahadallada ku hor gudbanna uu si dhaqsaa u fuliyo soomaalilan ayaa beesha caalamka waxay ka dalbatay inay ka hortagto qorshaha lagu burburinayo heshiiska muuse biixi yo abiy axmed ay wada galeen waxaana sidoo kale ay ka codsatay in dowladda turkiga ay ka hor istaagto qorshea ay doonayso gebi ahaanba heshiiskaas in meesha looga saaro qoraal uu soo saaray faysal cali waraabe ayuu u diray beesha caalamka isaga oo arrintaas dalabkeeda u gudbiyey islamarkaana wax laga xumaado ku tilmaamay hadallada ka imaanaya dhinaca etoobiya ku aaddan inay ka baxayaan m o u-ga muuse biixi ay la galeen koodii bishii koobaad ee sannadan labada kun afar iyo labaatanka gudoomiyaha xisbi mucaaradeedka uciid faysal cali waraabe beesha caalamka wuxuu ugu baaqay inay xushmeeyaan madax bannaanida somalilan waxaana uu xusay in dhammaystirka heshiiska isfaham ee u dhaxeeya soomalilan iyo etoobiya uu marayo marxalad gabangaba ah oo ay tahay in la garab siiyo faysal cali waraabe sidaas waxa uu ku sheegay qoraal uu ku baahiyey bartiisa gaarka ah eges ee horey twitter loo ohan jiray waxaana xigtay qoraalladiisan wakaaladaha wararka qaar ka mid a waxaana uu tilmaamay in somalilan aysan weligeed qayb ka noqon soomaaliya hase ahaatee somalilan ay midow khayrul dastuuri ah la gashay soomaaliya sannadkii kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii gudoomiye faysal cali waraabe waxaa intaas uu ku sii daray in midowga labada dhinac uu fashilmay kun iyosagaal boqol kob iyosagaashankii kadibna soddonkii sano ee lasoo dhaafay somaalilan iyadu goonugoosad ay ahayd ictiraaf iyo madax banaanina caalamka ay ka raadinayso si kastaba hogaanka somaalilan ayaa bilaabay farrimo ay u dirayaan beesha caalamka oo ay ku dalbanayaan in gebi ahaanba aan la aqoonsan oo la burburiyo wada hadallada dowladda federaalk soomaaliya iyo itoobiya ee ankara ay dhexdhexaadinayso islamarkaana la xoojiyo fulinta heshiiska ay wada galeen muuse biixi yo abi axmed kowdii bishii koowaad ee sannadan labada kun afariyo labaatanka taasi oo dhigaya in qayb ka mid a biyaha soomaaliya loo gooyo dowladda itoobiya si kastaba waxay u muuqataa in rajada soomaalilan ee ku aaddaneed arrintaas gabangabo ay tahay maadaama abi axmed si rasmia u aqbalay ugu dambayntii inuu berburiyo heshiiskaas ayna u caddaatay in aysan waxba ugu suurtoobi karin heshiiska uu la galay muuse biixi ee uu ku doonayo labaatan kilomitir oo ka mid a biyaha soomaaliya inuu ka xaraashto madaxweynaha somalilan isagoo ka faa'iidaysanaya xaaladda kala guurka ah ee soomaaliya ay ku jirto iyo qorshaha ay dib u soo kabashadeeda ku xoojinayso dowladda federaalku muuse biixi iyo maamulkiisu waxaa muddo dheer ay ku maawelinayeen shacabkooda beenta ah in heshiisku uu fulayo inuu dhow yahay kulamada kama dambaysta ah ee labada dhinac ay isku arkayaan ee heshiiskaas mid rasmi ah looga dhigayo ictiraaf inuu uga imaanayo somalilan dhinaca itoobiya iyo arrimo kale oo ay ka mid tahay in ay sheer ku yeelanayaan shirkadda diyaaradaha ee etoobiyan airlines arrimahaasi oo dhan ayaa meesha ka baxaya waxaana runta ay tahay mid bannaanka imaan doonta maalmaha soo aadan oo wejiga saxda ah ee maamulka madaxweyne biixi ay ogaan doonaan shacabka gobollada waqooyi heshiiskaas inuu fulo waxaa u diidanaa inta badan shacabka soomalilan gaar ahaan shacabka ku nool gobolka udal oo iyagu hubka qaatay kuna dhawaaqay inay u dagaalamayaan kahortegidda qorshaha etoobiya ay ku soo gelayso biyaha soomaaliya ايسان اقبل الدونين ان هالتاكو تاكو وكمبدا بيا صوماليات اذا ميتو بيا نالك كانو